السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم ولا لها قيمها حشمت كرامة يا ماموس كمدن عاد بان إني سلاني وقت وناكسن نور القروح بدن يا عافي ما تاما يا ندير رتشين ناكو سور دوادة كنا الكين العافي ما تكير دكتور كعافي ما تكغويشك مقال كان وحاينو كغها اللينا islamarka ay jawaab u noqonaysa su'aalinta badan bulshadeenu ay na soo waydiiso oo ku saabsan xilliga iftaarka ama afkurta abitaanada laga sameeyo qudaarta kuwa ugu fiican ee u wanaagsan jirka caafimaadka islamarka aan cilad iyo dhibaato aan qofka u keenaynin inay bulshada loo soo sheego ay soo codsanayaan ama marka ay soo waydiinayaan taana jawaab ay u noqonaysa muqaalkani dabcan waxa uu naga dabooli doona oo jawaab u ahaanaya inta badan arrimaha ay bulshadu qalbiga iska waydiyaan innaku dabaqadaha bulshadeena xaaladaha duruufeed ee nagu hareereysan iyo dhammaan qof kastaaba inaan u heli karin access inuu qudaarta ugu fiican ee ugu tayada wacan helo haddana dabcan sida ugu macquulsan ayaynu markasta ugu soo bandhigaynaa bulshadeen kuwan aynu ka hadlaynaa waa cinabka iyo banaanaha waxa ay leeyihiin marka la ysku daro ama ay yeeshaan wax loo yaqaana complex mineralis oo ka kooban macdano kala duwan oo isku tagay ayay yeesha labada qudaarba waa kuwa u fiican jidhka ibni aadanka caafimaadka ibni aadanka iyo mustaqbalka ibni aadanka labadaba waa u wanaagsan yihiin dakhaatiirta cilmiga nutritionka ee qaybta dhirta qudaarta iyo nafaqada ku takhasusay ayaa dabcan waxa ay sheegaan oo ay aada iskugu raacaan weliba marka ay ka hadlayaan qudaarta laysku geeyo ama qudaarta ay u abtirinayaan cinabka iyo banaanuhu inay yihiin core fruit ama qudaarta kuwa ugu sarreeya ee ugu macdanta badan ugu faytamiinada badan ayay soo qaataan oo liisaska ugu sarreeya ay ku soo qoraan afogaadaha iyo cambaha ayaa iyaguna aan dab yar shidayn qaraha ama xabxabka ayaa loo qaataa dhinaca hydrationka ama jidhka inuu aadu xilliyada bisha barakaysan ee rabadaan mar kale aynu ka hadli doonaa inuu u fiican yahay haddaba sababta aynu labadan u soo qaadanayna laba shay bay aada ugu wanaagsan yihiin oo qudaarta kale laga yaabo inaan laga helin dadkeennu bisha barakaysan ee rabadaan waxay aada uga cawdaan ama dhibaato badani ka soo food saartaa dadka inta badan la nool xanuunada laiha chronic disease xanuunada inta badan daba dheeraada ee qofka aan dayal uga bogsan ama noloshiisa la socda sida xanuunka inta badan wadna xanuunka hypertensionka macaanka ama sankarowga iyo diabetiska xanuunadaas inta badan dadka iyaguna sidoo kale ay kelyuhu xanuunaan dhammaan xanuunka qofka muddo la socon kare ee gaastarigu ka mid yahay ayay dadku aada uga cawdaan kuwanbaa haddaba waxay yihiin kuwa u wanaagsan ama ay qaadan karaan dhammaan dadkii xanuunsanayay ee iyaguna xanuunsanaya dhibaatada la xanuunsanay inta badan qudaarta qaar baan waxaan qaadan karin dadka xanuunada qaar leh oo ay ka reeban tahay sida tusaale ahaan oo kale markaynu ka hadlaynay green grapefruitska ama liinaha nooc ka mida faa'iidooyin badan bay leeyihiin macdano iyo faytamiinis bay leeyihiin aada u ballaadhan laakiin dadka qaar baan qaadan karin haddii ay leeyihiin xanuunada kroniga kuwani markaa waxay almosti saamaxaan inuu qofku qaadan karo ama xanuun kroniga ha ahaado ama marka ayaanu haynina inuu qaadan karo isticmaali karo marka ay isticmaalaanna waxay ka helayaan awooddii jidhka difaacii jidhka unugyadii jidhka iyo dhammaan macdanihii iyo faytamiiniskii uu qofku jidhkiisu u baahnaa ayuu ka helaya banaanaha ama markaynu ka hadlayna muuska ayaa dhakhaatiirta qaar waxa ay ka reebaan xilliga habeenkii dadka gaastarigali inaanay isticmaali karin waa dhakhaatiirta qaar ayaa almost waxay ka reebaan banaanaha qofku waa isticmaali karaa gaastariga qabaa laakiin habeenkiinaanu ku seexan oo uu samayn kara ay siidhad
labadan qudaar oo isku taga waxa ay dhaxlaan wax loo yaqaan Campbell's vitamins. Vitaminada ay ka mid yihiin vitamin C, vitamin A, vitamin D iyo dhammaan vitamino aad u qiimo badan oo jirkeenu u baahan yahay oo vitamin K ka mid yahay. Waa uu jirku si joogta oo constantly uu doonayo inuu markaa u helo ayay ka helaan. Kuwan qofka helaya inagoo aad u dareensan in cinabku inta badan geyiga Soomaalida uu aad ugu yar yahay. Magaraybku haddana si kastaba ha noqotee qofka helaya labadan inuu aad uga faa'iideysto waa muhim. Marka ay qofku cabayo muhim ma aha inuu ku daro sonkor ama macaan kale ee Australia inuu ku daro ma aha muhim. Waxa inuu qaabka u qaato waxaynu ka hadlaynaa waa wax organiga. Waa wax sonkoraha laga dhaxlaya ay yihiin natural sugar iski caadiga aha. ee ay ka mid ahayd markaas prosaccharideski ay kala duwanaa hadday tahay fructose, hadday tahay lactose, hadday tahay sucrose kuwii markaas u fiicnaa jirkeeda dabiiciga ahaa bay ka helayaan. Sonkoraha sababta ay jirku ugu baahan yahay qofku marku dabcan maalintii soo soomanaado waxa uu u baahan yahay jirkiisu tamar. Beerka qudhiisu waxa uu u baahan yahay sonkora dabiiciga inuu helo. Dhammaan waxay aad ugu jiraan oo ay ka buuxaan waa muuska iyo cinabka. Qudaaraha kale inuu dabcan sheegi doonana ee sida afagaadhaha iyo mangaha iyo kuwan iyagana ama babaygana waynu soo qaadan doonaa mar haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin kuwan oo runtii muuqaalkeennu maanta ku saabsan yahay inay bulshadu aad u isticmaalaan waa mid aynu kula talinayno weliba dadka qurbaha jooga inay kuwan qaataan. Haddaba maxaa shardi u ah si laakiin faa'iidooyinka aynu niri waxay leeyihiin Campbell's mineralis iyo waxa ay leeyihiin Campbell's vitamins maxaa shardi u ah oo qofku sidee buu u helayaaba inuu isweydiinayna. Macdanahaas iyo vitaminada ay qaniga ku yihiin labadan qudaar ee aynu tilmaamnay ee grape-ka iyo banaanaha waxa uu qofku ku heli karaa inuu kaliya organic yahay oo uu dabeeci yahay oo aan lagu samaynin aan si artificial aan loo soo saarin ama aan la bacrimin. Taasina waxa qofku ku ogaanayaa qaabka dhinaca dhaqaalaha ama lacagta way ku kala duwan yihiin, muuqaal ahaanna way ku kala duwan yihiin. Inta badan waddanka hadduu joogo kuwa dabada laga keeno sidaasay u badan yihiin. Haddii uu dabeeci yahay oo uu yahay mid markaas saafiya oo aan waxa lagu samayn, awood badan buu ka helayaa. Xataa dadka xanuunada kroniga la nooli way ku caafimaadayaan, awoodna way ka helayaan, difaacna way ka helayaan, xanuunkiina wax ka raysanayaan, bisha barakaysanayaan rabadaana way iskaga difaacayaan. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo sii sheergareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan idinkana nolol wacan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya ayaan idiin rajaynaynaa. Fi amaanillah wasalaamu llaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.